C'est le moins de brûler, je m'en tombe car il y a tout le monde. On parle que l'agresseur, c'est le scrap, ça redonne à l'écart. Le bonheur qu'un fourreau, c'est le loss à l'autre. Bismillah, alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala akrami khalqillah. Sayyidina Mawlana Muhammad al-Nabi al-Umi. Wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'ina wa ba'd. Waxaan maanta idin wadnaa qisa la magac baxday qisada wafaadkii saxaabiga jaliilka Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu waardaa. Waa qisa cajiiba, kulansatay waxyaabo fara badan, kulansatay dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey saxaabadiisa. Waxaa ka mid ah qisadan ood ka dheehan doontaan haddii aad leedmo mid ka mid ah mucjizaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qisadan uga baga doontaan dadaalkii saxaabada ay wadeen ay ku kala bixiyeen daafaha caalamka ayagoo diinta fidinayo. Qisada geerida saxaabiga jaliilka Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu waardaa. Abu Dharri markii uu xanuunsaday, weliba jiradii oo ku dhiman rabay ee qabatay ayaa xaaskiiska iska ooyday. Xaaskiisi baa ooyday, wuxuu ku yidhi, maa yubkiiki, maxaa kaa oysiinayo ood la ooyeysaa? Ayuu Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu waardaa. Waxaa tidhi, tamuutu hinaa fii saxraa rabda, halkaan baa ku dhimanaysaa tidhi, dhulka cidlada ah, dhulka bahgooyda ah ayaad ku dhimanaysaa. Mare aan karfan kaaga dhigno ma haysano. Abu Dharr wuxuu ahaa saxaabi zaahid ayuu ahaa, diinta dhaalkii dunyadan ka zaahiday, saxaabi adduunyada ka zaahid ayuu ahaa. Marka waxaa tidhi, maro aan kuu karfanno ma hayna tidhi, qof kugu tukadana ma hayo, maxaa la ooyi waayo tidhi. Marka murugaas ayeysato dhimashada waxa iga daranba, haddaad dhimatid maraa kugu karfinna ma hayno, qof kugu tukadana ma jira tiri. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Dharr radiyallahu canhu, abshiri, wuxuu yidhi bishaareysoo yidhi, kan waa arrinkii uu igu bishaareeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, igu bishaareeyey maalin maalmaha ka mid oo yidhi, aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel saxaabo uu tiri magacyada uu tiriyey ayaan joogno yidhi. Markaas baa nebiga noo soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sayamuutu rajulu minkum bisaxraa wa yusalli calayhi jamaaca cadiima min almu'miniin. Mid adiga in ka mid ah, nin adiga in ka mid ah wuxuu ku dhima doonaa saxraa, ku dhima doonaa, waxaana ku tuka doono jamaaco weyn oo muminiinta ka mid ah, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqad maata jamiicu saxaaba, saxaabadii markaas ila joogtay oo bishaaradan ku jirtay dhammaantood waa dhinteen, yidhi waa iga hormareen. Haa, oo bishaaradaas ila ogaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin adiga ka mid ah yaa saxraa ku dhima doono, markaas jamaaco koox weyn oo muminiinta ka mid ah ku tuka doonto oo nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii markaas ila joogtay waa iga hormareen. Walam yabqa ilaa ana, uu yidhi aniga maana cid kale ma harin, anaa baaqi ahaaday. Fa ana almaqsuud min tilka albushra, marka bishaaradaas ana ila jeedooy. Haa, cidda bishaarada loola jeeday maadaama saxaabadii kale ay hor dhinteen, inani aan ahay ayaan ogaado, yidhi. Faqaalu lqaxatir, wamaa afcalu alaan, waahay hadda maxaa sameeyaa, saas adeed tahay maxaa sameeyaa. Wuxuu ku yidhi isaga weliba naftii kasii baxayso oo naftii sii tuurayo, wuxuu yidhi marka dhinto, yidhi iqaad jidka dhinacsa dhigo, yidhi jidka weyn ee dadku maraan dhinacsa dhig. Kooxda u horeysa ee soo marto hum kibaaru saxaaba, uu yidhi waa saxaaba ragga ugu waaweyn waayo, raggaas ragga jidka soo mari doono safarka ugu horeeya, yidhi kooxda ugu horeyso waa saxaabada, waa kibaaru saxaaba, waa dadka saxaabada ugu waaweynaa. Uu nebigu ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, biannahum sayusalluuna calaya, haa kuwaasoo yidhi waa kuwan igu tuka doono, yidhi saxaabadaas ee jidka soo mari doonta u horeyso waa raggan igu tuka doone. Markaasuu nebigu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam ku dhaho, yidhi saas ku dheh, isla markiiba meesha dhigtay jidka dhinacisa ee dhigtay ragga soo mara meeshii, isla xaaladii. Haa, wafdi ka soo galay Ciraaq oo min asaxaaba alkibaar, saxaabada waaweynaa ka mid ah oo na hogaaminayo sayidina cabdullah bin mascuud ayaa hogaaminayay. Allahu akbar, muftigii weynaa, mufasirkii weynaa cabdullah bin mascuud iyo rag badan ansaar ka mid ah alla kale dhammaantood alla kale noqdee ayaa u yimid gabadhii xaaska Abu Dharr iska ooyeyso. Markaas weydiin waxaa dhahay, maa yubkiiki, maxaa ka oysiinayo? Way weydiiyeen, waxaa tidhi haadaa zawjii Abu Dharr, kan waa ninkaygii Abu Dharr, ayay ku tidhi. Yaa, laa najidu thawban nakfinu fiih,
mar aan ku kafanino ma hayno tiri ma helayno mar aan ku kafanino ma hayno ansaartii baa horumartay markaasee maradii la keenay oo lagu karfaniyey uma sallow calayhi jamiican markaasee dhammaantood ku tukadeen allahu akbar waxaan ugu duceeyeen wadacow lahu biljanna walmaqfira janno iyo dami dhaaf ilaah uga baryeen saxaabadaas maalintii ghazwatu tabuk ay xusuusteen ayaga marka waa walaalkood duulaanka weynaa ee tabuk ayay xusuusteen markii abuudar oo soo dib dhacay abuudar dagaalkaas soo dib dhacay markaas isagoo ratigiisii wato oo ratigiina ka soo tegay ayuu yimid isagoo lugeynayo wajaa maashiyan isagoo lugeynayo ayuu yimid abuudar si waliba neef qaadayo neef tuurayo ayuu yimid aad u daalan marna soconayo marna meel fuura keliis ayuu socday mar xoogaa ordood isku day ruclin marna waa lugeynayaa marka halkaas uu yimid wax oo la soco hel oosan lahayn rati oo sasaarneen daabad kale oo sasaarneen keligiis uu hel la'aan dhulkaas cidlala uu socday uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam mar alla markii nebiga uu arkay sal alay wasalam maalintaas nebiga wejigiis nuur ayaa buuxsamay iyo bishaaro iyo farxad ayaa buuxsamay kadib uu dhala caddeeyey markaasoo taaj oo loo garto ay u labisay markaas maalinta wuxuu yidhi saxaabada waxay ku dhahay nebiga dhahay calayhi salaatu wasalaam yaa raxamukallah yaa abaadar abaadarow allah ku naxariisto tamshii waxiida adoo keligaa dhimanaysaa wa tamuutu waxiida tamshii waxiida adoo keligaa soconaysaa wa tamuutu waxiida adoo keligaa dhimanaysaa wa tubcas yowma alqiyaama waxiida maalinta qiyaamana waxaa la soo saarayaa adoo keligaa ah waxiidan maxaa loola jeedaa adoo la gaar ah sifaadkaaga inu wanaagsan adoo la gaar ah ayaad intaas qabsanaysaa markaa nooshahay dadka waxa uga duwan tahay sifaad wanaagsan markaa dhimanaysa sifaad wanaagsan marka qiyaamaha lasoo saarayna adoo sifaad tilmaamo wanaagsan adoo leh oo dadka oga socon uga duwan ayaa lagu soo saarayaa warkaas ayay xasuusteen saxaabadii maanta meesha ku dhintay arkeen ayagaa ku tukaday halkaas ayaa geeridii saxaabiga jaliilka ah abuudar alkhifaari radiallahu tacala anhu waardaah ayaa ku soo dhammeenay salaamun calaa sayidina abi dar alkhifaari jundun bin junaada fi lkhaalidiin allah yeelo nabadgeliyo iyo naxariis iyo raalaanshaa ilaahay ilaahay naxariistiis ilaahay dami dhaafkiisa allah ku camimo korkiisana allah yeelo saagaraasana abuudar magaciisa waa jundun bin junaade waa saxaabiga ugu horreeyay ee nebiga ku salaamay calayhi salaatu wasalaam salaanta islaamka assalaamu calaykum saxaabigaas waa jundun bin junaada ayaa magaciisa dhihahdaa wa billahi tawfiiq assalaamu llah calaykum wa raxmatu tacaala wa barakaatu